madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi aan ku harto waxaan ka soo jeedaa haybtiisa waa adeerkay aduu adeerkay yahay hadda koorna aniga doortay maanta aniga fartayda ku ridaya Muuse Biixi mi hadhaco hadhaco hadha dhaafo waxaanu ka wada dhalagsanahay ka dhalinyarahaan oo tabanaynaa in awdal wax badan laga hakaday dhanka maamulka hoganka garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaridka wadani oo safar ku maray gobolada kala duwan ee dalka ayaa maanta soo gaaray magaalada Boorama waxayna mas'uuliyiinta kala duwan kulan la qaateen dhalinyarada kala duwan ee magaalada Boorama iyo sidoo kale gudiyada dhalinyarada magaalada Boorama ee la shaqeeya xisbiga wadani kulankani ayaa ujeedadiisu ahayd u diyaar garowga doorashooyinka dhawaan fooda inagu soo haya waxaan halkaas ugu horeyntii ka hadlay mas'uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaridka wadaniga degmada Boorama iyo gobolka Awdal kuwaasi oo soo dhaweeyay gudiga garabka dhalinyarada waxa dhalinyarada gobolku maanta ay ka midaysan yihiin iyagoo mid ah oo saddex ahay sidii awal saddex loogu qaybi jiray iyagoo mid ah maanta waxay ka midaysan yihiin inay isbeddel dhaliyaan oo isbeddel kooga iyo codkooga ay ku dhaliyaan waxa ayagu rabaan kullay waynu ognahay insha Allah waxay nagu soo dhaw doorashooyinkii oo fooday nagu soo haya ee baraarujintii dalkeena iyo wax walba aynu ka qaban qaadan karno sidaynu dadkeena u update gareyn lahayn ee doorashada uga wada qayb gali lahaayeen ugana faa'iideysan lahaayeen codka badan ee gobolkeena yaale codka yaale gobolka Awdal oo lagu qiyaaso 180,000 in ka badan waxaan doonaynaa dhamaantii inuu ku dhaco sanduuqa xisbiga wadani sanduuqiisa sawdiyaar umihin waxaynu u baahanahay inaynu codka gobolka 180,000 ee gobolka 180,000 ee gobolka yaala inaynu ku dagaalano oo aynu umaha ka qabano xisbiga sii dhimanaya ee talada haya waxaan ugu soo dhaweynaynaa gobol xukuumadii kulmiye hadda jirtay ay maxay heedan ay hakaratay ay waxay leeyahay airboodadiisii hakaratay badiisii hakaratay barigiisii hakaratay waxa insha Allah waxa rajaynaynaa reer awdal ahaan inaynu farteena maanta ku ciil bixi doono oo aynu wax weeyaan maqti maanta dhawid aanu eednay maanta aynu bedeli doono farteena aynu bedeli doono taa waxa leenaa markii hore dalad kaliyaan aynaga wax noqonay guus guuskuna macnihiisu waxa weeyaan tusaale ahaan beerta marka la falayo taa markuu qof kaliya falayo markuu bulsho badan ay falayso way kala duwan tahay taa markii hore waxaan ahay guus kaliya maan ahayna qof kaliya ahay laakiin imiga waxaan noqonay guus marka guuska soo kordhisay waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay raado inuu ka bedel ama wax ka bedel ugu sameeyo daladii hore sii jiray anigoo ah gudoomiyaha dalada Kaafi ee si guud uu soo dhaweynaya xisbigana ma aragtaan anagu heed iyo hoobo nool garab taaganahay maanta dhalinyarada reer Awdal waxaan leeyahay hal rajo ayaa ina hortaala rajadaasi oo ah inaynu xisbigeena hadii la haydo cudud iyo miisaan waxaynu haynaa isugu geyno wixii intaasi ka dambeeyayna waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaridka wadani ee heer qaran Cabdirashiid Cabdi Jaamac iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee garabkaasi xukuumadda madaxweyne Muuse ugu horeeyay wada ogtihiin uu qoray waxaan ogeyn inuu diray soo maanta matalaada soo ee dhulbahante iyo qolyahayaga warsangelidi ka matala codadkiina aanu ka baahanahay maanta inaan ugu badbaadisaan ayaan marti idin ka nahay waad u codaysaan maanta xisbiga wadani waayo maanta beelaha darafyada maanta dagaalka lagula jiro ee xukuumadda kula jirto heer awdal baa matala codadka 180,000 codba inaad waxa weeyaan aad u hurtaan Soomaaliland kuna badbaadisaan Soomaaliland inta hadda iyo loo baahan yahay nimana calacas ayaa soo dhex galo kulmiye la yiraahdo calacas isna miy calacas sheegtaa isna ma naga nimo deeqday Soomaaliland baa ina deeqdaa Soomaaliland baa ina midaysaa magaca Soomaaliland baa walaal ku nahay isna ma deeqda soo xoreysay ina maanta isna ma ugu faatimaa inay Soomaaliland ku faato weeye reer Boorama codkiina yaad siinaysaan yaad u codaynaysaan inagoo isku duuban waayo Muuse Biixi gobolka Boorama runtii wax allaali iyo wuxuu ka qabtay ma jirta ma beentayba aan ku qaslaa anigu axmed ahaan maanta dalkan jooga hadii Soomaaliland la soo weeraro iyo idinkuba warso waajib naguma aha inaynu difaacno dee dadkii dariga joogee sanamta aha maalintoodii bay waajibkooda guteen oo la shukra calal waajib baynu leenahay waa mahadsantihiin bolotikiska iyo boosishinada siyaasigaana la iskuma abaal mariyo inaad wax u soo halgantay dalkaaga wax u soo qabatay siyaasaddu rin waadh maaha
سياسته وهجامي هجامي تمني كي قوان كريك حين كردتك إيوه ذكرى لوني بقى أنا نجو وحن دول أنا هرمودو نقارنو أنا جو كسر شيء نقص كي مو صبيح إن أنا قارن ككبت بعدين عذير كي يتلف بدي سبب صاحب تبع هاي تاي نسمال الآن لح قبل بيا هاي ما عنده واحد نوع نهين قبل هذا قريب كم دينك ما كان تعمل هذا كتيرتو إن أنا قارك هو تجي كريم الله بري يجي إنه تجو دبعتوي كنا عاصا مر خلاك تجو دبعتوي كنا قال درة وات كنا عاي دبعتوي كسياسة وات كنا عاي كوا على ذي بقى عاي نقوله كوا سيد لوجا بخلافه دورشو دو تاي قبل كعوض وحسن أتكلم سكتي وانقلي يدت قاعدة بقول كوميس ديت كن فوقف وحن رجينا إن شاء الله تعالى بقول كوميس ديت كيكون عد قبل كيالا إن المركب كروبات وقت كرمية كريدو كدي من وطني كدورنا إن شاء الله تعالى صوت يارما وطني هكوليستو كرمية هدعو وطني هكوليستو قبل كعود الله هكوليستو وحين نوب بلنا إن شاء الله تعالى سديان أول با كرمية دبر كروغتش بنشرني إمي كان إن دودي سلقة يا دودي سمر كله كمدعو دواقي سلقة يا إن شاء الله تعالى تاسين وكوة صعنا وحن ليه وان ما سنتين وقت كمان بين جوجنا وحن نوب الله إن شاء الله تعالى إن فرتين كوكو عرسنا حسب يكون مية أو قبل كان حاجر ضي أو لوكي سي إي بي أي أو بدي سي إي بي أي أو لوكي دولة إي بي أي أو دن جود أو قبل كوش تاني تريمبا وحن لوجنا ولا ليه وحى خيرات وطن كسر هذا وحى هرمر وطن كسر هذا قبل كعود لوك خطين وحن نوب الله نا دورة شاي نوب الله نا دلك دورة شو آدي عطكي يكارتي ما ينزلوا ويسنينا حزب جوادني رجدا شعب كان ودورنا هنا وحنو لنا هاي وين بدلينا حزب ككل مية أدل كي كلا قيبي أي أمضى سكدري أكل صوني دي شعب كجمهورية السومال لان كلا تنتالي سو ما بدل كل مية وين بدلينا كل مية بيد الله تعالى